kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal halkani waa horseed fanni media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreyso aad jalalkan soo booqato, subscribe inoo saar furo gambaleelka si muuqaaladeena dambe ay kuu soo garaan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa atariishada musalsalaadka ee Hina Khan oo dib ugu soo laaban doonta musalsalka Naagin qaybtiisa shanaad, kaasoo la duubi doono wixii ka dambeeyay beri tuure. Haddaba xogtaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee muuqaalkani sii sheergaray oo gaarsii saaxiibadaada. Telefishanka caalamiga ee Colors TV musalsalka ka soconaya ama ka bilaabmi doona ee Naagin qaybtiisa shanaad ayaa goor horeba waxa uu abuuray fikir kala duwanaansho daawadayaasha dhanka ku aadan. Naagin 4 waxa uu noqonayaa ama uu geli doonaa marxaladda kama dambeysta, iyadoo sameeyayaashuna ay isla markiiba shaashada soo saari doonaan qaybta shanaad ee musalsalkani. Taageerayaasha ayaana sugi kari lahaa isla xilliga uu soo baxayo. Wararka gadisan ayaa aad u wareegaya baraha internetka ee ku aadan showga cusub ama musalsalka cusub ee Naagin 5. Hina Khan ayaa waxa ay diyaarin doontaa ama lagu arki doonaa xubno ka mid ah xalqooyinka musalsalkani. Sida warar kalena ay sheegayaan in atriishada ayba bilowday duubitaanka. Sida wararka gadisan aanu ka soo xiganayno, waxaa ila ku dhow dhow qeysameyaasha musalsalkan ay xaqiijiyeen in la hubinayo boosaska iyo meelaha ay ka jiri doonto Hina Khan, kadibna ay bilaabi doonto beri tuure qaybta ay iyadu leedahay duubisteeda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in atriishadu ay ka qayb qaadan doonto xalqooyin ka mid ah musalsalkan. Marka taa laga tagana, warbaahintu goor hore waxa ay wariyeen Diraja Dober iyo Mohid Malhotra in ay qayb ka noqonayaan musalsalka Naagin 5. Haddaba aragtidaada ku aadan musalsalkan cusub iyo waxa aad ka rajaynayso iyo waxa aad isleedahay qaybaha hoose ee kumatiga nagula wadaag maasalid daawadeed.